أنا ودوركي وحوي إن شاء الله أنا نخريه قرأ الكالكن قرآن وصيدة ها ما يوانو قاضي أكر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ورمرتيد ككو كصوب حي وذهذا الذي ودحيي دولة جوبلات كجبلان يو سياسيين تا بيش سدة كسمايو والله وطني يشان مارس الله وكن توني اللي وذا هذا لنا بدأت وكسر هذه المجالة ده ما دخل كميل جارك دولة جوبلات كجبلان انتي قد حي سيلا وطن كي بشي فبراير إلا يلي حدي بشي مارس ويا وجهي سيكو بعد وحور دح مري جودهان سياسيين تبيش سدة سياسيين تو حي صار صارين أفريقيا طبعا قطب وسو كوبية تبشر جود بشر وجهي لبعض وهذا هذا الك أو سعودي أنتي وده حي سي تضبطي إلا يسار طبعا كي مارس وهو هامد دح مريي هو جان كسر دولة جوبلات كجبلان هي جودي ككوان تضبيه طبعا حمود oo siyaasiinta beesha ah oo siyaasiinta beesha matalay wada hadalka wajigi wuxuu ahaa mid si gaar ah diirada lagu saarayay xal u helista khilaafkii siyaasadeed iyo tabashooyinkii beesha ay ka tabanaysay maamulka muddadii wada hadalku socday waxa labada dhinac si saraaxad iyo kalsooni ku jirto uga wada hadleen dhammaan qodobadii khilaafku ka jiray waxaana gabagabadii la isku afkartay qodobada hoos ku qoran qodobada soo socda koow siyaasiyiinta iyo beesha siyaasiyiinta iyo bulshooyinka beeshaasade reer Jubaland waxay taageerayaan heshiiska la gaaray waxayna si buuxda u aqoonsadeen dawladda iyo hoggaanka Jubaland. Lambar labo, in bulshooyinka Jubaland iyo dawladdu si wada jir ah isaga kaashadaan cid kasta iyo wax kasta oo colaad hurinaya. Lambar saddex, in la dadajiyo dib u dhiska iyo isku dhafka ciidamada qaranka iyo kuwa Jubaland loona sameeyo hoggaan isu dheelitiran oo mideeya mid walba isla markaana la taageero hawlgalka AMISOM. Qodobka afraad, in beelaha deegaanka si cadaalad ah u wadaagaan awoodda maamulka iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa xukuumadda sida garsoorka, cadaaladda, arrimaha bulshada, nabadgelyada iyo siyaasadda. Lambar shan, in la dhammaystiro habraaca sharciyeed ee degmanimada buur dhuuba iyadoo la waafajinayo dastuurka Jubaland. Nambarka lixaad, in la dadajiyo dhisitaanka golayaasha deegaanka ee degmooyinka iyo gobollada Jubaland si loo helo maamul haysta kalsoonida shacabka. Lambarka toddobaad, in deeqaha iyo mashaariicda horumarineed si isu dheelitiran loogu qaybiyo gobollada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubaland. Nambar sideed, in la dhiso guddi gaar ah oo baaris ku sameeya wixii tacadiyo ahaa ee dhacay naf iyo maalba intii uu khilaafku jiray muddo koobanna kasoo tala bixiyo sidii loo xalin lahaa arrintaas. Nambar sagaal, in la abuuro guddi isku dhaf ah oo ka kooban dawladda kumeelgaarka ah, dawlad goboleedka Jubaland, UN-ka
iyo Amisom kaas oo ka shaqeyn doona sidii ay ciidamada sabca sharaf lagu soo celin lahaa looguna biirin lahaa ciidamada kala duwan ee qaranka iyo dawladda goboleedka Jubaland. Number 10 in qaybtii xubnaha qaybinta xubnaha 10ka ah 10ka xildhibaan ee dhiman lagu saleeyo miisaanka deegaanada iyo tabashooyinka jira. Intaas ay ku dhamaadeen halkan muwaar murtiyeedkii waxa isku qoran waxaa loogu baaqayaa dawladda federaalka iyo beesha caalamka iyo dhammaan deeqbixiyaasha in ay taageeraan heshiiskan iyo dhammaan arrimaha la xiriira dib u heshiisiinta oo dawlad goboleedka Jubaland u ah mudnaanta koowaad isla markaana ka qayb qaataan xoojinta ammaanka horumarinta iyo dib u dhiska dawlad goboleedka Jubaland. Billahi taufiq.